itoobia ayaa bedeshay dhigabi ahaanba qorshihii layaabka lahaa ee horay usoo cumaamaday e kalahayd soomaaliya kaasoo dadka soomaaliyeed markii u horeysay loogu maleysiiyey una filayeen inuu noqon doono mid ay deked ku cumaamad doonto laakiinse waxaa la sheegay ina etoobiya hadeertoo qorshihii ay kalahayd deegaanka laghaye ay u bedeshay mid milatary oo noqon doono ixtilaal ama gumaysi hor leh oo doonayso inay geliso qaar kamida dalka soomaalia marka hore daawad kusoo had barnamij warwarayn oo aad ka ogaa doontaan war kale oo markaasi xalad iyo xisale oo etoobia kasoo yeedhay ethoobia markii ay ku dhawaaqday inay hogaamiyaha maamulka somalilan musabixi cabdi ay la gashay heshiis bishii janaayo kowdeed sanadkan aan abaatan iyo afar dad badani waxay af labadii ka yeedheen islmarkaan ay ku mashquuleen dekad ayaa la boobaya ku taala magaalada أيضا ضدك الصوماليات أي كون فريرين إسلامر كان يكون حسن عين ديجان كسيلة عيال مال مكدي إتوبيا ورفع فاصن أو يصاصر طي وحيش يكتي إسلامر كان وشجع من السركيش إذا سر سري خدوان حسين إن جوب تلا جود هذا إسلامر كان اللجوري لسيجي لون أو جلادي عيت هاي لغهاي لغهاي هو كله xeebta badacas taasi waxay markaasi beddeshay gabi ahaanba jawigii dhinacaasi ku aadana oo markii arinta la moodayay deked waxay isku bedeshay dhul haddeertana etoobia ayaa la sheegay in ay haatan bedeshay qorshaheedii ku aadanaa gabi ahaanba inay aagaasi dekad ka samayso balse hadeerta waxaa la sheegay in waxa ay a ka dabacsan tahay dalka soomaaliya ay tahay qorshe ciidan milatary ay aaggaasi ku sameysanayso isle markaana ciidan badeed oo xooggan intay soomaaliya u sameysato ay rabto inay ku hantido dhul aada u weyn halka qorshayaasheeda kale ee hubka saanada cuntooyinka iyo weliba alaabahana ay haatan ku dhawaaqday inay kenya kala soo etoobia ayaa saaminaysa suurtagalnimada in dekada laamu dalka kenya ay kala soo degto dhamaan maciishadaha ay u baahan tahay gaar ahaan bacramiiska dalaga taasoo qeyb ka ah dadaalka ay ku doonaysa inay ku balaadiso dekada ay wax kala soo degeyso kaasoo la sheegay in haatan jabuutinaay rabto inay si si yar uga hoos baxdo ayadoo doonaysa inay jabuuti iyo kala goyso soomaaliya marka ay qabsato deegaanka layiad lukhaya ayaa qorshuhu haatan wuxuu yahay inay laamu u wareegto

uu boobo dalka soomaaliya isagoo adeegsanaya qaar ka mid ah soomaalida

inay daqowday hadana dib u soo celinta qorshahani waa mid la yaableh wasiiru dowlaha wasaarada gaadiidka iyo saadka ethoobia dangu baru ayaa yidhi wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekada iyo waddooyinka ilaa moo yaale si ay u eegaan in ay haboon tahay howlgalka iyo in kale si loo xaqiijiyo howlgalka aan kala go-a lahayn waraaqo heshiisyo kala duwan oo udhexeey labada wadan ayaa loo baahn doona in la dhamaystiro kahor inta aan adeeggala bilaabin adabqoraaatoia bilada walamid yaaintidoon ina kaladuqmarkau hor madm soomalia aybuuq aad weyn kawajihi doonto ay cudud mltr akaas ku diy amaamu marka r saldhig mlta aubdeshoqor elaga kareykudhinto

qiima tiri karaa waxaa loo arki karo qadiyado soo jirin iyo taariikho waaweyn oo dhinaca kolka ay noqoto cadaawada gaamurtay ee labada daln ka dhexaysa ethoobia waa dalal iyo dadoon wayna ka han weyn tahay waxa loo arkoo dhan isla markaana indheer garad oo dhan way ka dharagsan yihiin hanaankaas iyo qaabkaasi hase yeeshe haata waxay u muuqataa in sababta isbedelka keentay ay tahay kadib markii la yiri dhowaanihii ugu dameeyey oo dhan waxaa dibu dhac ku yimid shixnadihii kasoo degayay iyo kuwii ka dhoofayay dekada jabuuti taasoo loo maleynayo howlgallada maraakiibta in ay hoos u dhigtay kadib markii ay kooxda xudiintu ayaduna markaasi hubabasoosatamaraakiibta iskala kala goosho badda casiyo gacanka cadmeed ayaa wajahaya haliso dhinaca ammaankaah inkastaoo warbaahinta reergalbeedku ay arintaas udhigtay mid gebi ahaaba maraakiibta oo dhan ku siman balse warwarayn xogo baaritaano anu sameynao trabe ayanu ku ogaanay in gebi ahaanba il e asan jirin markab dal kale laga leeyahay oo aan ahan kuwa markaasuraranrmrola eegsaalo aydhawaana seegta ataa dalaa jamhuaa jibuuti inay dhacdayweeraaas inay hoos u dhigaan shixnadihii oo qaar ka mid a maraakiibtu ay iskood u baqeen gaar ahaan kuwa badeecadaha sida oo ay ku qaaliyoobeen waxaa loo arki karo cayniska oo markaasi noqday kii ugu qiimaha badnaa badacaas oo kamid ahayd meelaha adduunka ugu muhiimsan ama ug israajisan ilaa hadda ethoobia meesha ugu dhow ugnauga dhisan ilaa hadda ethoobia meesha ugu dhow ogana dhisan deked sidoo kalena ku xiran trein coronto oo markaasi u muuqda mid availaball u ah amase markaasi suuragal u ah waa jabuuti inkastoo ay ka badan tahay kharashyada howlgelinta marka la barbar dhigo jabuuti bambaaso waxay soo baxday in ay tahay dook loo doorbiday xamuulka ethoobia sababto ah xasiloonideeda iyo ku- filaanshaha baahida cadis ababa iyo gaar ahaan dhulka koonfurta dalka ethoobiya xiga oo laga daaji karo waddada mubaaso ayaa si gaara oga markaasi ayaa si gaara oga faa-iideysatay xarumaha warshadaha ee dalka ethoobiya sida hawasa bolylemi iyo debri rhan iyo adhama halkaasoo warshaduhu ay aada ugu tiirsan yihiin soo dejinta alaabta cayriinka iyo dhoofinta alaabaha warshadaysan taasoo haatan ay bambaasana ay dhinaceeda ay ka heli doonto ethobia qorsheeedu waxaa weeya inay soomaaliya ay cudud military ku egto

dowladahii soomaaliya oosoo maraoo dhan toobia waay ka doonayeen inay dekada soomaalia u isticmaaso yao khel umada soomal balse toobia dabacdintka qotheer waahat ujeeusoo ururta icbadmgaain ku mamiyato kuna afgambido qayb badan oodalkeena kuna dheal wareejio islamara kusaduleo deganadaas iyodadka ku habsato tbia maadaama ay horay u qaatay dul soomaaliyeed indheheenoan waxay u aag tahay haddeertan aysan ka labiiqsanaynin oo qorshayaasheeda foosha xun ay sii wadi doonto tanoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen baryihii ugu dameeyey oo dhan mid mar marka dameysa inabaraysa diyaar garoowga dadka soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin isdifaacid wadankooda iyo inay wadankooda ka celiyaan etopia balse taasi ma muuqato waayo inta badan dowla dowlad ayaa u babaca dhigta sharciyadii dowladii haysatay ee ahayd inay wadanka difaacdaan

gebi ahaanba u khalqhal amni uu soo wajahay habse ma usa codkaa qulqulka diyaaradaha ee wadankeenna hooyo isku soo wada duduub daawadayshana qiimaha badan haatan arimahani waxaay keeni doonaan hadba marba iyo si walba in waddankeennii uu gacmiheena kasii baxayo adiga maxay kula tahay